ويدوركني وعد ويدوركني وعد ويدوركني وعد بالله قدوك سدا ورم وعد بالله قدير سدا ورم وعد بالله قدد عليس أخويا أنك قدرود دوينو عدك قسي سي سي ومناسبات سيهر سراء أهلو سواغا سميهنان كيدر دعيتان إسلامركان لغو شاعين يمو شرح الليبان قولها وكيلادا سومالي لان فرحان محمد عمر أو شرحان قولها وكيلادا سومالي لان كان ترتامي دون حسب غم معارض كاه وحيد مناسبتنا ياكا قبسون تي هوتل نستوحي مغالادا برعو وحانا كسو قيب غالي قيبها كالدوان اهل دور كبلشادة اي ديگان ادا مشارع الليبان فرحان محمد عمر وكسو چيدو وحانا دمان تود باشاگان اني تاقيرو بلارن اوها يان مشارع الليبان فرحان محمد عمر وحانا بضيبا دادك هل كاسي كهالي اي شاگان اني تاقيرو بلارن اوها يان مشارع الليبان فرحان محمد عمر باشا هادن محمد وحاي باشو اسوي دي سي ماان تاياي نغا سالي كرا اي چان اسكانو كلي لي بوحين كرا باشو وحاي اسلا qaadatay kamaanta chaaniskan ku haboon ee xaaladda wajihi kara kursiga buuxin kara inuu yahay Farxaan Maxamed Umar beeshu waxay ahayd oo ku caan baxday oo ay dhidibada tiirarka waaweyn ee xisbiga kulmiyay ahaan jirtay maanta waxay isla qaadatay inay u soo diga rogato xisbiga daryeelka iyo cadaaladda xildhibaan Farxaan Maxamed Umarna ay kala soo baxdo Farxaan waa wada garanaysaan wuxuu ahaa murashaxii beesha aadan madoobe u horeeyay ee soo codsaday ama u ololeeyay inuu booska baarlamaanka beesha uu ka qayb galo aad iyo aad buu mahadsan yahay inuu hanka yeeshay caawana ay tahay xafladii koowaad ee shaacinta murashaxnimadiisa Farxaan Maxamed Umarna waxaan rajaynayaa guul kama dambaysa caawa waynu soo camiray xafladda shaacinta murashax اللي baa Farxaan Maxamed Umar waxaan idin oran lahaa bulshada caawa halkan isugu timi iyo intay raga maqaayay qulubtay raga la socotaba maalinta codadka aynu camirro oo ka soo xaadirro goobaha codbalankeenu waa maalinta hadii ay ka dhigo Farxaan Maxamed Umar baan duceynaya ilaahay maxamed umar waxaan leeyahay ninkii jira ka dhigo madaxweynaha jira ka dhigo waxaanu ku leenahay anigu waan ku aqaanaa firkaagaana aqaanaa hoos u dhici meeshin annana waa ku kaabaynaa dee madaxnimo wanaagsan maa dee kugu islaamayna Farxaan Maxamed Umar oo ah musharaxa maanta ka sharaxan beesha aadan madoobe aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waanu isla qaadanay waanu taageersanahay waanu isgarab taagaynaa hiil iyo hooba waanu garab taaganay Farxaan Farxaan Maxamed Umar anigu waxaan hay nin la socday 10 sanado dhaw ninka la socday baan oo waligiiba diyaar u ah hadii ay idmo Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo baarlamaanka loo soo doortay uu doonayay dee uu rabo waxaan la ayaamaha kan waxaan la qabanay xaflada badal iyo inaan badal oo fariida hadii ay inamada noo soo duceeyo inamada hadda uu soo wada saarana sidii waxaan isku anagnay weeyaan waa la dhaafayna baa hadii aad wax laga yar xumaada la baxay oo shilimada aan mideyna dhiigaynu u shubaynaa Farxaan waynu soo saaraynaa Farxaan waanu kula garab taaganahay codka iyo maxay tahay halkanka waxa laynooga baahan yahay horta sida aynu madasha u soo buuxinay Farxaan maalintiisa marka la gaadho inaynu ugu camirno haddii lahaa idmo Farxaan Maxamed Cumar waxaanu kula barbar taaganahay uun dhiirigelin iyo cod Farxaan wuxuu ku labisan yahay Farxaan qoontiisa waayo aragnimadiisa kartidiisa iyo taageerayaasha beeshiisa oo aan la soo koobi karaynin Farxaan Maxamed Umar waan soo dhaweynay sharaxaadiisa soo dhaweynayaa Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa boqorehe inuu ku guuleeyo heerka wuxuu ugu shaqayn jiray sabar xildhibaan ba ahayn toobad waxay ku mahmaadaan niman durihii kaa dul yeelin yaanu doogana ku dul imaano duubi ku culan wuxuu isagoo aan xildhibaan ba ahayn baanu awro heerka hargeysa ka wada galay maanta xildhibaan loo dooranaya waxaan leeyahay dee Farxaan sidii asiga badan heerka ugu sii shaqeeyay meeshan Aadil Maxamed ee aan waalaanahay ee soo debedelka caleeba saartay ninka la yidhaaho Farxaan Maxamed Umar soo xushay tala iyo hadii bedelkeedeeyay caqli ku soo xushay anna waa soo dhaweynayaa Farxaan saddex xaalay uu leeyahay waxay idu kalifisaa inaad doorataan waa nin diin leh waa qof daacada iimaanku ma qolna marka hore Farxaanow mid damiir fayow fahmay iyo aqoon loo fikirayaba tahay marka xiga Farxaanow mid filkii ka mudano dad u fiican baa tahay qaranna waad ku filan tahay annagu xisbi ahaan waa habeen aynu soo dhaweynayno musharax qiimo badan oo waxa weeye caqiibo leh aqoonyahana isaguna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha ganacsiga heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Uxid Yuusuf Jaamaxiis
كحزب أهان حتى هذا الكوس ودواده أنا بو كحزب أهان حال كان ما أنت واحد مدائن بيشع خبرت شعره أي ما أنت أي فانتي دنتي ده أو أي أموقتي إن أي حزب يجي كل مية مدائن تصبح قوي كوا هين ما أنت أي كسر وفق ميان وكسر كل ميان وعنا ليش شيء جيّا وعنا أي إن حزب يجي كل مية مركي وتدكي هننكر وعي أو حوي هننكر وعي تدكي واللي ما نادي حري مركي حزب يدي كلا تجين أي تاسين عبي وعنا ليه هاي بيشو وسودو ويننا اللي ما نادي كلا أي يقولا دم عليه إما حياة طيب بيشا كمدا وسودو ويننا قعمل فران يا قلبي فران بان كسودو ويننا عيد كاستا او يعني وحويان يعني كمدا بيشا او حزبك كان إيمان إيسان قلبي فران بان كسودو ويننا وحولينا هاي ويلكم وحان إذن كسيدا سلان قدومية حزبك وعيد إنتنا الفيصل على ورابي حركة سالكة سالكة وعيد ويا دوركني وعيد ويا دوركني وعيد ويا دوركني وعيد بالله قدوك سنة ورم وعيد بالله قدير سنة ورم وعيد بالكود دالي سي أخويا انكا قدرود دوينو حتكا قسي سي سي ugu dambeyntii waxa halkaasii ka hadlay isla markaana u mahadnaqay taageerayaashiisa musharax Liban Farxaan Maxamed Umar oo sheegay hadii ay isla garab taagan codkooda taageerayaashiisu isla markaana uu ku soo baxo doorashada golaha wakiilada Soomaaliland inuu wax badan u qaban doono deegaanada uu ka soo jeediyo sidoo kale gobolka Togdheer uga mahadcelinayaa beelweynta Aadil Maxamed Abukor dhiirigelinta ay siiyeen iyo taageerada ay isla kay garab taageen aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa ujeeddada golaha wakiilada ee ama doorashada aan doortay golaha wakiiladu waa baahi marka ugu horeysa aan ku arkay reerka aan kool oo ah reerka aan ka soo jeedaa wuxuu ka madhan yahay dhammaan golayaasha qaranka uu ka maqan yahay waxa talabaad waxa weeye dee shuruucda waddanka ama qaranka uu leeyahay oo ah shuruuc qabiya ah oo waddanku gabigii suba iska yahay shuruucdiisu qabyo ku nool ama shuruuc aan dhammaystirayn taasina waxay tustay in aan go'aansado inaan ka mid noqdo golayaasha qaranka ee dhammaystiri doona shuruucda waddanka ee maaragtay qabyada ka ah waxaan ka tirsanaan jiray xisbiga kulmiye anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee waddanka holland ka furay xafiiska ugu horreeyey kulmiye kulmiye waxaan u arkaa xisbi runtii beesha aan ka soo jeeday iyo aniguba dulmi badan badan kaga dhacay oo dulmiyey beesha sidaa daraaddeed aniga maanta waxay tustay beesha aan ka soo jeedo ama aan ka dhashay Aadil Madoobe intooda badani inay ka digan rogtaan xisbiga kulmiye oo u digan rogtaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wacid cabdiqani baafa telefishinka star tv magaalada Barco.